afka uga baxo isla saylka su'aal labaad buu soo weydiiyay oo u leeyahay dhaladii khamriga laga cabay oo maran ma qaadi kara asalku waa ahaa khamra qaaditaankeeda la diiday ee weel maran qaaditaankii maaha waxa lacnadu ay ku dhacaysay xaaraanta haddana dee qashin buu noqon karaa la dhaafinaya meesha wuxuu noqon karaa wax la iska fogeynayo qaadistu laakiin hadday tahay inaad soo nadiifiso oo mid kale lagu soo shubo dee dembi bay noqonaysaa maadaama qaadistan ujeeddo xuni ay ka dambayso laakiin asalku haddayn wax khamro ku jirin qaadisteedii iyo tuuristeedii iyo meelgeynteedu midna dhimma laha